بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا ونكسان دا وضيال كسر ودا برامج كبرنيك تيفيق وحلقان وقلات كدا وطان تلفشن كاقران كا سوماليا ديال الله ودا ليكرا لغدا وديال برامج كعاو وحان وقهد دونا هرمربا لعيدا كردوان سجرة سميسي واحدة سعودال كي جنسية دا جمهورية دا سوماليا يدو بالمي قدن بيدور حفيس ومركا سيهياد دا اي كهول قلي دونتو laga hirgeliyay qaar kamid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya la leedahay dalka deriska intaba barnaamij arimaha ayaan ku faaqi doonaa waxaan iga qayb galaya agaasimaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha jamhuuriyadda Soomaaliya Colonel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo dabcan wax badan ku saabsan hawlaha waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha halkan caawa faahfaahin ka dhiibi doona adigoo naga qayb gali doontaan daawada barnaamijka oo hadii Allaah wada ila ogolaado qaybaha dambe ayaad fikradina nagu soo kordhin kartaan iyo wixii talo iyo dhiirigelina waa barnaamijka waayisan Colonel Maxamed Suluu barnaamijka bandhiga iyo Suuda TV waamaasanta aga sibaad baa kaga maadnaqaya ka qabalka barnaamijka iyo sanooga ajibtay anoo markaa ku soo dhaweynaya bal bulshadana daawanaysa aad faahfaahin guud ka siisa marka ugu horeysa sida loo wareegtay xafiiska maxaad qabatay waxa ku qabsoon kaay waamaasanta adiga iyo baahda warbaahinta qaranka waamaasanta oo aan hubno inay shaqo aad u ballaaran u hayaan qaranka haye markastanaan saaxiibo dhowla ah marka inta kalena waa rajaynayaa inaad igi garsiin doontid mida labaad waa kaaga mahadcelinayaa sidaad nugu igu soo dhaweysay halkan si aan bulshada fariin u gaarsiino haddaan dib ugu noqono waxaa tiri waaxda socdaalka marka hadda hay-aday noqotay hay-adda socdaalka ejensiyada la yidhaahdaa meeshii taliya ahayna hadda waxay noqotay agaasinay noqotay laga soo bilaabo 2011-kii waxaan xilka la wareegay agoosto 2016 waajibkayguna wuxuu ahaa hay-addu oo koritaan ku socdo inaan halkii ka sii wado waa sida oo maraaxil kala duwan iyo xaalado kala duwan ay soo martay marka waajibkayga koowaad wuxuu ahaa inaan halka ka wado oo hore u socodsiiyo sidii janankii igu horreeyay oo meel adag uga soo bilaabo una soo gaarsiiyey halka anigaan kala wareegay waxyaabaha ilaa hadda aan dhihi karno waad qabateen waxa weeyaan ugu horreeyay waxaan isku xirnay dhammaan xafiisyadii adeega hay-adda adeegga siin jiray bulshada ee ka furnaa deegaanada dhulkii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo isugu jiray adeegga baasaboorka iyo aqoonsiga iyo adeegga kaleeta socdaalka hay-addu waxay markii dib loo bilaabo adeegyadaas waxay ku bilowdeen in deegaan kastaba xafiis laga furo xafiiskaasna uu toos ugu xiran yahay markaas agaasinka guud ama taliska sidii ay ahaan jirtay markay talis ahaydna talis unbaan lahaynaa hadda laakiin agaasinay noqonaysaa marka xafiis kasta ama tuulo walba uu adeegu ka jiray waxay toos ula soo xiriiri jireen agaasinka ama taliskii toos ula soo xiriiri jireen tilaabadii koowaad baan qaadnay waxay ahayd inaan isku xirno adeegyadaas kala duwan ee deegaanada laga bixiyo hadba intii isku dhow ama isku deegaana sida ogsoon tahay dalku wuxuu noqday federaal adeeg kasta oo la bixinayo ama hawl kastana waxay noqotay in lagu markaa lagu saleeyo federaalismka dalku u qaatay waa sida waxaan markaa maamul goboleed kastaba xafiisyadii ku yaalay ayaan waxaan u sameynay xafiis guud oo hoos yimaada u soo horbool gareeyo oo ay ka qaataan waajibaadka deetana xafiiskaas ayaa wuxuu yahay kan la soo xiriirahay markaasi agaasinka guud marka tilaabada koowaad waxay ahayd isku xirka howlaha iyo adeegyada hay-addu ay ka bixinaysay deegaanada kala duwan ee dhulka jamhuuriyadda Soomaaliya tilaabada labaad oo aan qaadno waxay ahayd kordhinta aqoonta shaqaalaha oo aan islamarkiiba bilownay inaan tababaro dalka iyo dibadda ah
يعني إن طبعا شغالها إن فرصة دوسينو أقوانتو دو الكرديو أقوانتو دو لحرير تحاق صعدال كيو مدى دينا أديك أن كلاتة باسبور كي أي دي كارك لحريرته إلى هاد دوحان إن شغاله أما حافيسك شغالها يسوق توبر هذا قابل سن أي فوليين إلى سجال إلى عتن توبر ويا ودمان تود بلو كردين أي أقوان تشغالها إن هي دي حافيسي دي كلا دوان كاول غلا أمان كاول لذا إي دقموين كا يعني لولكا جمهورية فدرال صومالي توبر هذا سوحي كده عند الك بودي هيسا إنتو هذا بدن ويا قيبان أوحي كده عند الك دي بدي هيسا وسلو جير أفريكا يشي يسيدو كلاتو دلال كميدا يوروب و سراكي اللي كو سوقاتين توبر يو ولي وصو أركي سيدا دي جداني لوغا لوغا لوغو سيو بلشادا أما سيدا هيا ده نوعانو كلاتا دونكو وشاقايا ديتنا خبرة دا سبسو نقدين يو ديب وغو علينا مركا شاقالي كلاتو وهي أدا أرنت اللواد نوحي أحيت أرنت سدحان نوحوي أنو إنا لحد وحكا قبان إنا بلارينا أديقة oo meelaha fog fog oo ka fog magaalooyinka iyo caasimada ka fog oo xuduudaha inaan gaarsiino adeegi oo gaarsiinaan gaarsiino degmooyin cusub iyo maxaa la yiraahdaa ilaa xuduudaha inaan gaarno magaalooyinka ku yaala sidaad la socotay sida beled xaro iyo dhoobley iyo doolo iyadoo welibana qaybaha kaleeto oo dhiman xuduudahan adeegan gaarsiin doono adeegu markaas waa sala socdaa waa qaybti socdaalka iyo sidoo kaleeto adeegi kaleeta baasaboorada iyo ID kaarka waxyaabaha kaloo ilaa haddana wax ka qabana waxay ka tahay waxaa ka mid ah waxaan baasaboorka soomaaliya gaarsiinay inta badan dalalka adduunka gaar ahaan waxaan xoogga saaray inay dowladaha afrika way aqoonsan yihiin baasaboorka soomaaliya eeshiya sidoo kaleeto waa aqoonsan yihiin baasaboorka waxa baasaboorka su-aalo badan ka qabay dowladaha dalalka yurub iyo sidoo kale maraykanka marka iyagana dhammaantood waxaan gaarsiinay baasaboorkii waxaan u sharaxnay baasaboorkeena waxaan u sharaxnay baasaboorkeena cusub siduu uga duwan yahay waxyaabihii horeeto iyo guud ahaan siduu ugu mararka qaar heer ahaan uga sarreeyo dalal afrika ku yaallo iyo eeshiya qaar ku yaalla dhammaantoodna waxay aqbaleen in baasaboorkan uu yahay baasaboor lagu kalsoonaan karo kolay go-aankana iyagaa iska leh waa ka wada sugeynaa dhammaantood inay aqoonsigii inay bixiyaan waxyaabaha kaleeto ilaa hadda inoo qabsan waxaa ka mid a dayactirka xarumo badan oo hay-addu ay leedahay oo ku burburay burburkii dagaaladii dalka ka dhacay iyo qaar kaleeto waxyaabaha hadda socda ay saameyn ku yeesheen iyagana inaan dayactir ku samaynay iyo sidoo kale xarumo cusub inaan dhisanayo sidii tii hadda ugu dambeysay oo dowlad goboleedka Puntland laga dhisay oo hoggaankeedana dowlad goboleedka uu lahaa ayna fulinaysay ayom oo ay fankan ay bixinaysay hay-adda Norway dalka Norway uu bixinayay hay-adduna ay ka ahayd xariirintii iyo farsamadii iyo hawsha ay ka lahayd ugu dambeyna lagu guulaystay in la furo iyo sidoo kaleeto xarumihii kaleeto aan ka hirgelina qeybo ka mid ah degmooyinka iyo deegaanada dhulkii جمهورية فدرالية الصومالية. هذا ما سنتهي أقسم سيدا شرح هذا الإيرات كأو بحصي عن جعل ما كنا كلا قاضي دون نوضو عن غضو بضا مهم كا مركان كهذا لنو حرمها لهير قلي واحد هيادو هير قلي سيئ لغا فرعي قبل ذلك أنا كو هرمرنو دولة قبل هذا حرمها لهير قلي تصال على هذا كبل أوضي كسماعي يقلو ونوال فرعي انتنا حدودا أقبين والكو هرشال حاد نقسيو xarumaha la furay adeega ay qabanayaan maxaa ka mid ah hadda se ma hawl bilaabeen ama xafiis ugu horreeya hawshii ma bilaabay oo sidii ujeedku ay ahayd xafiisadaas waxaan ugu talagalnay inay isku xiraan oo adeegyada laga bixinayo hay-addu ku bixinayso deegaanadaas inay isku xiraan haddaan ka bilaabno cadaado xafiiskan furnay wuxuu ahay xafiiska dhexe ee laga bixin doono adeegyada hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay bulshada siiso ee ku wajahan dowlad goboleedka galmudug ayaan ka bilaabnay xafiiskaasi laga bilaabo maalinkii la furay ilaa hadda
سيدي لوغو تلقى لايو اديق وبحية وايه سؤال شاسن واحد في عنا لها يدين لويديو شعب كين لويديو او ديقانا دا لويديو الى هادنا وجدوين كلا قلعا انتو دا بدن والاقا قاري وحاكو حكتي كسمايو ايضانا كفرناي حافيسكي هياد سعودال كي جيسيادو او يساونا دامان لوغو تلقى لين لسكو حيرو اديق يدا هيئة كبحصو ديغانا دا جبلان إساقونا وجدوين كلاقا لحا هو اللي قاري وواتي نتيجة دا باي كامد هيد إن أديق يوكو سي بلارتو لنا حدودة إن هول اللي قاننا حافيس كاسوكا قبطي لحا دا إن سيدوكا لتو حان إن فرناي وقودن بيسي وحي أحيت قروي حارونتي عن كفرناي يدان لوقو تلاقا لي وجدو أي تاي إن أي نقطة حرون لها أو أدقى ذا صعد على الجنسية ده لقى بحيو جاران ده كان ذا بطلان يو ضد كسوم عليه مال كسو يكسو جارم يي نقطة سا بركة هي دونا شقة ده هو بالله ده ماركي لفوري بيجي كدم به وين صعتا وحنا حرومة هسدان صوشة إن رمان هوس إيمانا يو حويان أير بوردي يدكده يو حدودي دولكا هذه دي هي ادو كيس سودالكا الحريري يو حفصه كلا تو باسبورك يا اقونسيغا ان لغا بخيو يغونا دمان حفصه في هوستاغان marka afalatan sa hafsidi shaqadi ay wadan en kormeerka adu ugu dambeeyay lagu soo sameeyayna en waxa ay natiijadoodu in laga gaaray guul oo wax la taaban karaan hafsidi ay qabteen een sidoo kale to adeeg wuxuu ka socdaa een baydhabo een dowlad goboleedka een qofur galbeed oo iyadana een shaqadii adeeg hadduu ka socdo dhawaan aan tagi doono hadii la yiraahdo waaye iyo Hirshabeelle oo iyagana een dowlad goboleedka Hirshabeelle iyaguna adeeg uu ka socdo kaliyana aan rajaynayno inaan dhawaan tagno een adeeg gamidayn hadii la yiraahdo oo xafiis dhexana uu sameeyno wayahay een xarumaha laga hirgeliyey xuduudaha inkastoo anoo ka codsanaya injineerada muuqaalada xafiisada la furay inay markaasi bulshada usoo gudbiyaan oo dadku ay qeybaha hoose ka daawan karaan muuqaaladaasi xafiisadii laga hirgeliyey qeybaha xuduudaha dalku leeyahay gaar ahaan si gaar a Dolow Beed Xaawo iyo Dobley dadku baasaboorradaasi waxay ma dadka xuduudaha kasoo gudbaya ee tusaale Itoobiya kale bulshada Soomaalida ku dhex nool inay baasaboor soo doonan karaan dadka Kenya dhexdeeda jooga inay soo doonan karaan miya mase dadka goboladaas degan ayaa loogu talagalay waxaan rabaa horta weli waxaan ku shaqeynaa sharciyadii lixdameeyadii bixinta baasaboorada iyo aqoonsiga lagu shaqeeya laakiin inaga waxaan ugu talagalnaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed iyagu degan deegaanada dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyaga lagu talagalay adeega baasaboorada iyo aqoonsiga inay qaataan shuruuduhuna waxa weeyaan qofku inuu yahay qof Soomaali ah isirka iyo dhaqanka iyo afkaba inuu yahay qof Soomaali ah haddana degan deegaanada dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya weli marka sharciyada aan ku shaqeyno xuduud cad uma sameynayaan Soomaalinimada marka inta laga gaarayo waxaan ku shaqeynaa sharciyada noocaas aan ku shaqeynaa waana ku sii shaqeyn doonaa intaan ka helayno wax ka duwan way agaasnaad maasan tahay tusaale waxaa xarumo laga hirgeliyey xarumaha dowladda goboleeda xarun magaalada oo ah tusaale garow oo kale Kismaayo oo kale Cadaad oo kale oo tusaale dowlad goboleedkii oo hadda fadhi waa dadka dowlad goboleedkaasi degan gobolada uu maamulo oo dhan ayaa xafiiskaasi adiga ku soo doonanaya mase waa la sii ballaarinayaa waxa la sii gaarsiin doonaa magaalooyin kale adigu wuxuu ka furan yahay degmooyinka uu ka kooban yahay dhulka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya tiradooda inta marka laga reebo inta shabaabku ay haystaan oo iyagu Soomaalinimada cadow ku ah oo diidan ba in adeeggaas uu meesha gaaro
adeegyadu marka waxay ka furan yihiin tuulooyinka, waxay ka furan yihiin deegaanada degmooyinka ayay ka furan yihiin. Xafiiskaas marka waa xafiis wuxuu qeybiyaa adeeg, waxaan ugu talagalnay inuu ballaariyo iskuna xiro degmooyinka adeeggu uu yaallo, welibana sii kordhiyo ayaan ugu talagalnay. Marka micnaheedu ma ahan halkaas loo imaanayaa, waxaan inta badan gaarsiinay dadka ama bulshada Soomaaliyeed meelihii ama deegaanadii ay deganaayeen ayaan adeegga gaarsiinay. Inta dhimanna waxaan rajeynaynaa sanadkan gudaheeda in la gaarsiiyo qof walbaba adeeggu uu xaq u leeyahay inuu ku gaaro deegaanka uu degan yahay. Intay doonto hala ekaato deegaanku, intuu doono magac ha yeesho ama waxaaba qofka Soomaaliga ah waa inuu adeega helaa. Hadduu doonoba geed hoostiisa ku helo, waa inaan ugu geynaa adeega. Marka mandate-ka xafiisadaas ay qabaan ama waajibkoodu waxa weeyaan inay dadka Soomaaliyeed meel kasta adeega ay ku gaarsiiyaan. Xafiisadaas baasaboorradii dadku waa ka heli karaan? Ha, xafiisadaas baasaboorradii ayaa laga bixiyaa. Waxaan dhawaan soo saari doonaa statistikada xafiisada ku leenahay dalka, inkastoo ay ku kala badan yihiin. Haddana maamul goboleed kastaba intaasoo xafiis ayaa ka furan oo deegaano kala duwan oo adeegii laga bixiya ah. Haddii tusaale xafiis laga furay magaalo madaxdii, laga yaabay bulshadu inay aada gobolkaas bulsho badan degan tahay, dad badan u baahdaan in adeegii ay helaan, suuragal noqon karta in culays uu meesha ka jiri karo oo ay u baahdaan in la ballaariyo? Ha, meesha waa ku jirtaa, weliba qorsheyn ugu jirtaa. Waa ognahay in waxoogaa culays dhinacaas ka jiro oo madaama caasimadda ay tahay tirada ugu badan oo dadka Soomaalida ahna ay ku nool yihiin. Waxaan hadda soo wadnaa, magaaladan waxay ka kooban tahay 4 qaybood ayay ka kooban tahay. Sida ay isticmaalaan maamulka iyo hay-adaha amnigu ay isticmaalaan, waana waxayna ku salaysan tahay deegaan ahaan, maadaama dhulku uu aada u ballaaran yahay. Marka qorshaha sanadkani ku jirtaa inaan qayb kastaba xafiis aan ka furno, oo sida hadda ay waxyiinsi ka duwan inaan yeelno oo qofku Soomaaliga ah ee daafaha degan dhinaca waqooyi inuu meel hadda ka dhow uu ka heli doono adeega haddii la yiraahdo. Marka ilaa 4 xarumood ayaan ugu talagalnay in adeega baasaboorka laga bixiyo magaalada Muqdisho, waana inoo hirgeli doonta haddii la yiraahdo. Rajo fiican aan ka qabnaa. Meelihii aan shaqadaas iyo adeegaas ku bixin lahayn ayaan ka sugeynaa maamulka gobolka, oo iyaguna noo ballan qaaday inay ina siin doonaan xaafisadii. Ilaa hadda waxaan haysanaa oo adeega baasaboorka laga bixiyaa waa 1 xaafis waay. Marka 3 kalean u baahanahay, maamulkuna waa noo ballan qaaday. Marka haddii loo sii baahdana waa sii ballaarin karnaa. Waxay ku xiran tahay hadba sidii maamul gobolka aan sula arrintaas u sala qaadano ay ku xiran tahay. Waa mahadsan tahay dhinaca markaan hay-adda usoo laabto iyo shaqaalaha hay-adda iyo maanta waxaad kale waajiseen tababaro bixinayseen lagu tayeynayo shaqaalaha hay-adda ka shaqeeya. Waxaa jiray shaqaale hay-addu qaadanaysay oo dabcan oo maamulku dhawaaqay in shaqo cusub la qaadanayo shaqaale cusub. Waa dhinaca shaqaalaysiinta iyo horumarinta shaqaalaha hay-adda iyo arrinta ka warran. Hay-addu waa hay-ad ballaaranaysa oo koraysa sanadba sanad ka dambeeya, shaqooyinkii iyo xafiisadaas sii ballaaranaya. Marka waxaa lagu qasban yahay in shaqaale la qaato oo loo tababaro si ay adeegyada sii ballaaranaya, iyaguna ay howlahaasi u fuliyaan oo bulshada ugu adeegaan. Ujeeddada laga leeyahay shaqaalaysiinta taas waaye. Shaqaalaysiintu waa sidaad ogsoon tahay, hay-adda shaqaaleedu wuxuu ka kooban yahay shaqaale ciidan ah iyo shaqaale rayid ah ayuu ka kooban yahay. Shaqaalaha rayidka waxaa lagu saleeyaa sharciyada shaqaalaha rayidka loo isticmaalaa. Kuwa ciidankana waxaa loo isticmaalaa xeerarka ciidamadu ay leeyihiin marka la shaqaalaysiinayo. Marka shaqaalaysiinta hadda u dambeysa waxay ahayd shaqaale rayid ah ayaa loo baahday oo la shaqaalaysiinayay. Waxaana inta badan markii shaqo banaanaato un la yaqaanaa in qof lasoo siiyo ama qof gadaal laga soo riixo oo
laga yaabana shaqadii inuusan qaban karin oo adeega uusan hawsha qaban karin. marka inagu habka aan isticmaalno oo inoo degsan waxa weeyaan inaan dadka Soomaaliyeed shaqada gaarsiino inay halkaa shaqo ka ballaaranta ka bannaan tahay oo hay-addu ay qaadanayso shaqaale cusub. ujeedadeennuna waxay tahay inaan fursada dadka gaarsiino iyo in la helo dad aqoontooda ku soo bixi kara oo beritana hay-ad wax kusoo kordhin kara. waxaan aada uga fogaanaa habka inta badan Soomaalidu ay isticmaasho oo ah qofka in recommendation iyo gadaalka riix iyo hebel meesha la ii geeyay iyo waxyaabaha noocaasa ayaan aada uga fogaanaa, taasoo inta badan curyaamisa xaafisada dowladda. waxaa loo baahan yahay taa qofka waxbartay wax soo kordhin kara in loo qaato hadba qofka shaqada ku habboon. waxay ku xiran tahay shaqada bannaan ayay ku xiran tahay. shaqadu hadday tahay shaqo u baahan aqoon, waxa waaye waa in dee la tiigsado oo halka dadka la qaato aqoona lagu saleeyo. hadday xirfad iyo gacan u baahan tahayna dad gaaray quseysa. marka shaqooyinka la soo xayeysiiyey dad Soomaaliyeeda soo dalbaday oo aada u fara badan waxaa lagu kala saaray sidii ay ahayd muxuu habkii la isticmaali jiray ahaa lagu kala saari jiray dadka shaqooyinka lagu kala saari jiray iyo habka innaga noo gaarka inta waa isticmaalnay. waxaan ugu dambeyn qaaday imtixaan. imtixaankaas waxaa kasoo gudbay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontooda iyo qalinkooda kusoo baxay oo weliba aada looga ilaaliyay dadka gadaal laga wado. oo way jiraan dad badan oo nala soo hadlay oo yiri war wiilasha waxa waaye waa wiilashii waa soo gudbiyeen CV-yada qalinkaada unbaa ka dhimana lagu leeyahay. marka arrimahaasna aada iyo aadan ugu fogaanayo qofkiiba raadkaas uu soo galo waxaa suurtagal inuu fursadda waayo. ugu dambeyn waxaan helnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontooda aniga run ahaantii magaalada in badan aan joogay waxyaabaha iga yaabiyay waxaa ka mid a dhalinyarada soo baxday aqoonta Ilaahay uu siiyey ay kaga soo gudbeen imtixaanaadkii oo markii ugu dambeysa nagu kaliftay inaan mid aan qaadano garan weyn midba midka kale uu kasii muhiimsan yahay. run ahaantiina rajo weyn igelisay in jaamacadaha iyo iskuullada dalka ka furan inay wax badan maaragtay bulshada u hayaan. dadkii soo baxay waxaan ugu dambeyn ku qasbanaanay intoodii badan iyadoo markii hore boosaskii bannaanaa ay iska yaraayeen haddana inaan tiradii tiro ka badan innagii aan qaadano oon cadla turoba aysan ahayn la qiimeynayo. marka guud ahaan ujeedadu waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan haysanin wasiir ama xildhibaan ama cid gacanta soo qabata oo gadaalka soo riixda aan haysanin oo jeclaan lahaa fursad inay u helaan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan ayay ahayd ujeedadu inaan tiigsano inaan helno. waana ku guuleysanay oo waxaan helnay dad dalku u baahan yahay, run ahaantii uu dalku u baahan yahay, hay-aduna u baahan tahay. haddana way shaqo bilaabeen wax badan oo shaqooyinka ay qabteen ahna bulshadu way soo gaari doontaa haddii la yiraahdo. marka shaqaalaysiintu marka sidaas ku socon doontaa markasta oo ay fursado jiraanna waxaan usoo bandhigi doonaa dadka Soomaaliyeed ayaa loo soo bandhigi doonaa. shaqaalaysiinta Muqdisho oo keliya ma ahayn, waxay ka dhacaysay imtixaanku hal maalin oo qura ayuu ka dhacay dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleed kastaba caasimadiisa ayaa lagu qabanayay imtixaanka iyo sidoo kaleeto Muqdisho. isku mar ayaa xayeysiinta la gaarsiiyey oo shaqada loo soo bandhigay. isku si iyo isku hab ayaana loo isticmaalay, waxaana lagu qaaday imtixaanaadka sida ogsoontihiin jaamacadaha dalka kuwooda ugu muhiimsan ayaa lagu qaaday guddiyo dad Soomaaliyeed oo macalimiin Soomaaliyeed oo inaga madax bannaan ayaa maamulayay oo dadkaasoo kala saarayay oo iyaguna aan dan gaarana ka lahayn sidoo kaleetona aan aqoon u lahayn dadkaas. marka natiijadii dadaaladaas la isku geeyay waxay noqotay marka dad dalku u baahan yahay inay kasoo baxaan. marka aada iyo aadaan ugu farxnay natiijada shaqaalaysiinta hadda u dambeysa. aada u mahadsan tahay agaasime. waxaa jira dad ku daawanaya oo dabcan laga yaabo inay kusugan yihiin gobollada weli aan xafiisada laga furin ama baasaboorka uusan gaarin oo dadkii gudaha dalka ka mid ah,
run ahaanti qorshayaasheena waxa weeyaan sanadkan 2017 waxyaabaha ugu horreeya oo rabnay inay taa aan qabano wax ka mid ah inaan dadka Soomaaliyeed qof kasta oo Soomaali ah aan adeega hay-adda gaarsiino meesha ugu dhow ka qaadan karo waa deegaano badan oo waxaa jira hadda aan deegaano ayaa jira weli aan adeega la gaarsiin sababtuna waxay tahay waa meel cadow haysto ama waa meel ku taalla meel aan amni ahayn oo cadowgu marna yimaado marna uu ka baxo laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkan in deegaanadaasi iyaguna ay ka xoroobaan dhibaatada iyo culayska saaran inaguna aan noqon doono hay-adda ugu horreysa oo adeega gaarsiisa marka qof kastoo Soomaali ah adeegu uu ka fog yahay waxaan ugu bishaaraynayaa sanadkan inaan dadaalkeena isugu geyn doono sidaan u ballaarin lahayn oo meel ugu dhow ama meesha ugu dhow u gaarsiin lahayn qof kastoo Soomaali ah adeegan dowladdana waa la kaashan doonaa iyo maamulada gobollada sidoo kaleeto iyo hadda websiteka iyo emailada iyo aan yaa fiicnaanay talooyinka in lagu soo shubo iyo deegaanada hadda u daran oo baahida ugu daran qabo iyo kolley talooyinka shacabkana tixgelin ay leeyihiin oo markasta ay noo soo gudbinayaan marka waa mahadsan tahay dalalka Mareykanka iyo Norway oo kale dabcan waxaa jiray dadaallo badan oo ku saabsan in baasaboorka markaasi aada kala hadashay inay baasaboorka Soomaaliga aqoonsi siiyaan arrintaa bal dadka faahfaahin sii baasaboorka horta Soomaaliga ah marka hore wuxuu ahaa baasaboor qiimo leh oo adduunka oo dhan laga aqbalsan yahay oo su-aal aysan ka taagnayn waxaa saameeyey oo heerka hadda uu joogo gaarsiina waxay ahaayeen waa burburkii weyaan dowladaha hadda aan aqoonsanayna shakiga wax ku abuuray waa dal burburay oo nidaam uusan ka jirin muddo ilaah mahadi maanta maamulaa jira dowlad la aqoonsan yahay jirta nidaam iyo hab shaqaynaya ayaa dalkii ka jira waxa keliya marka baasaboorka u baahan yahay waxay tahay in laga qanciyo ama lagala hadlo dowladahaas iyaga ah oo in baasaboorkiina uu yahay baasaboor security-giisu uu hagaagsan yahay lehna heer uu la qabsan karo heerarka caalamiga baasaboorada deetana ay jirto mas-uuliyad cid qaaday oo mas-uulka ah hab lagu bixiya leh sharci lagu bixiya leh intaas unbay u baahan yihin in laga dhaadhiciyo waana taas midaan inaga bilownay labada dowladood haddaad sheegtay oo keliya ma ahan dhammaan dowladaha midooda Yurub ayaan hal ula fadhiisanay si guudna waa ula fadhiisanay iyagoo dhan dhammaanna waxaan gaarsiinay sambalada baasaboorka ama tusaalayaasha baasaboorka yaan gaarsiinay oo laababkooda ayay hadda yaaliin Mareykanka mar hore ahayd soo bilaabatay waxaa iigu dambeysay iyadoo laga gudbay qaybta homeland security-ga nimanka la yiraahdo ay kasoo gudubtay ay taalo heerkii ugu dambeeyay go-aanka oo ay qaadan lahayd qaybta arrimaha dibadda sidaan isleeyahay Norway iyada hogaan ka ah hadda baasaboorka Soomaaliga baasaboorka diblomaatka way aqoonsan tahay Norway oo fiisada wasaaradda sida ogsoontihiin serviceka iyo baasaboorka shaqada iyo baasaboorka caadiga ayaa u dhiman haddana wax badan ayay nagala qabtaan oo iyagaa hormuudka ah inta badan dalalka dhanna sanadkan jawaab aan ka sugeynaa waxaan u sheegay lahaa dadka Soomaaliyeed in rajada baasaboorka ay aad iyo aad u fiican tahay innagana waxaa nagala rabaa inaan shakiga adduunka ku jira inaan ka saarno oo baasaboorkeena waxyaabaha wax u dhima oo sharafkiisa dila ama qiimihiisa hoos u dhiga inaan ka ilaalino sida muxuu ah safarada aan sharciga ahayn sida magacyadan maalin kasta la bedelo oo qofku maalin buu magac qaadanayo sida inaan in qofku uu ku qaato si aan sharci ahayn yacni mar kasta oo qofka Soomaaliga ah ama dadkeennu ay baasaboorka qiimihiisa iyo sharafkiisa ilaaliyaan ayaa adduunkuna kusoo dhowaanaya inuu aqbalo marka dadka Soomaaliyeed ku xirantaha annagana waa dadaali doonaa
شرعي ولي هاي حبل قبيحي ولي هاي دول قادي مركوب بها انت دادك الصوماليات حالا يرى باين اي قف البوين وإلى شاد قف كليس وحقابان كرتا اما باسبور كليس ميل جارسين كرمي جرتو ووحي دادك ولي هاي ووحي انا وغلان هاي وضد نمادين وقرن نمادين وانا وضع إلى شاد مركاس وكنا قنعنا أدون كينو يا باسبور كاني باسبور لما تاوحيا بها آت كلو إلى اليو وأدون كام دلولكو آت كولا لصدو ودكومنتيس كوحيا بها سيد باسبور كو كليتو وشرعي دو آدي وآد أدقيهين وحويا قفل بو مسؤولي دو اسكسارة شرفي سقيمي سال إلى اليا عيار عيار ما قالوا مركا وحيا بها لغو عيارو أما سيدان هبوني لو استعمالو أما سيدان هبوني لغو بحيو ما مركا وحن رجينا يا هدان وذا إلى شنو هدون كنا كوقا عن كرنو مال كسينو باسبور كو قيمة كيشو انت اسنا حرجينا يعني فرين تاس دات كي يقهرتو هذا ما سنتهي قرر محن ايدي دونا دينا عدد كا برامش كا داونا اي جاء المركاسين اي فريما هنا لو ذا ما اي سؤال كا ويديان هوشا وان كهلين هيا دا سؤال الكي جنسية دا اي ارما باسبور كو صاب سنيو سيشان سؤالشان لدان كو هرماريو culaysa iska jiray dabanka dhinaca qaadashada baasaboorka ka imaan kara mararka qaar haddii aan lahayd in dadku waqti dheer sugaan inay adag tahay in la helo waqtigii dadku ay rabeen gobollada ama tusaale dalalka safaradu ka furan yihiin oo kale dadka ku jooga baasaboorkoodu ka dhaceen oo kale inay helaan baasaboorkii waqti ay macquul ah bal arrimaha ka waran baasaboorka waxaan isku daynay si kasta oo loo fududeyn karo oo qofka soomaaliyeed baasaboorka uu ku heli karo iyadoo sharcigiina la ilaalinayo iyo habkii lagu bixinayo baasaboorka inaan dadka gaarsiino sidaa soo qaaday safaaradaha 72 safaaradood oo dalalka caalamka aan ku leenahay ayaa adeega baasaboorka laga bixiyaa oo dhammaan qaaradaha adduunka ah ayaa laga bixiyaa dadka soomaaliyeed safaarad jooga dal uusan safaaradu ka furnayn waxaan kula talinaa in ay tagaan dalka ugu dhow oo ay ka qaadan karaan adeega ama baasaboorkii ka qaadan karaan iyo aqoonsigaba intooda badanna haddii qofku uu joogo dal aan safaaradu ka furnayn oo adeegii adeegana waxaa ogsoon tahay mar haddaan safaaradda aysan furnayn adeeggu kama bixi karo meesha marka dalka uu qofku joogo haddii aysan safaarad ku yaalin waxaa laga yaabaa dalka ku dhegan oo xad kala leh ayay safaaraddii ka furan tahay adeegiina laga bixiyaa marka dadka tilmaamaha noocaasaan siinaa inay tagaan oo adeegay qaataan intooda badanna dadku way tagaan sida yurub oo kaleeto wuxuu ka furan yahay adeegu waxaan ka furnay ilaa laba daluu ka furan yahay oo adeega baasaboorka laga bixiyo oo ah belgiumka iyo talyaaniga ayaa laga bixiyaa dalalka kale ee yurubiyaanka dadka soomaaliyeed ee jooga waxay si fudud ku gaari karaan labadaas xafiis oo adeegay ka qaataan afghanistan oo kaleeto safaaraddeenni kama furna laakiin pakistanay ka furan tahay adeegii marka qofka soomaaliyeed halkaas joogo wuxuu ka qaadan karaa pakistan uu ka qaadan karaa thailand oo kaleeto safaaraddii kama furna laakiin malaysia ka furan tahay qofku wuxuu imaan karaa malaysia ka qaadan karaa afrikana intooda badan baa waa safaaraddu waa ka furan yihiin waana adeeguna uu ka shaqeeyaa marka waxay ku xiran tahay marka hadba safaaradda hadda waxaa la furay safaaraddii soomaaliyeed sweden laga furay sanadkan waa gaarsiineyna adeeg waa la gaarsiinayaa faransiiska laga furay iyadana waa gaarsiineyna haddii aan la yihahdo meel kasta oo safaaradda soomaaliya laga furo adeega waa gaarsiineyna dhinaca kale gudaha dalka marka laga hadlayana waxaan u sameynay dadka habab fudud oo ay ku qaadan karaan adeegan baasaboor ku qaadan karaan oo qancin leh oo shaqaalo loo tababaray ka shaqeynayaan waxaana rajeynaynaa in habab kaleeto elektroniga oo qofku baasaboor ku soo dalban karo inaan hirgelino hadda tijaabi ku jiraan weli go-aan maanan qaadan laakiin qofku inuu si ka fudo sida hadda
لو قاعد إنه باسورد كود البنكرو أيان كشغلة نادي أليرا هذا ما سنتهي وأقول سؤال عن دونا وحنسينا يا فرصة ضدك هل يلا وقف ماركة عن جعل هنا الفكرة ده اللي جيسنا سيبرامش كاي تلوي إنه لو ده كان سؤال كويس ويديان أرما سأقول الله إنه قط قول ريان ويا رحلة والسلام عليكم داود داود هلا والسلام عليكم ما قاعد يلا كنا قصوا عيسو داود ما قاعد يقول إلى برالي سكريم يا سكريم هلا ما قصوا عيسو سكري سلو وي وصبرك الصومالي ما يقوى الدنيا في ساعة صارت السلام عليكم جدا سؤال شخص دبيرت كل سنة كعو سنة way aad ma san tahay in codku inuu ka googo'ayo dabcan waa ka xumahay asi waxaanu fahmay inuu leeyahay dadka ganacsato maadaama ay jiraan Soomaaliyeed in dhinaca wadamada Imaaraadka kale in fiisa ay soo saaran way dawo waxa yaa assalamu alaykum wa alaykum salaam waxaan aragay iyaga naga soo hayso codka kor qaadi Abdul Qadir Arkeen naga soo hayso Soomaali اسمها هي سلو waxaan jeclahay inaan labada su'aal iyo labadii hore aan hal qof raaciyo oo dadka markaasi aan su'aalaha markaasi u soo gudbin doono agaasimaha halo dad asalaamu calaykum magacaaga iyo kanaga soo hayso su'aal haye magacaaga aadan qayr ahlu qayr marka naga soo wacaymiya هيا سولو هيا محمد الدنيا سالا سمعها سؤال لك الجنسية له هيا بدا سؤال لك الجنسية لها وحن جالا يمان قفك سيقود بو ضلع وقت عن فافاين دارة السيو يمسو لقريسو نوضع إلى الله السلام عليكم ماذا عقياك أن نرسو أي سؤال هذا رالي عاد كان وين بابية؟ ما لعابة؟
الساق وحضر نغا سوا عبد الساق سرو برامج كسؤال يترو ايه أدو ما صنتهاي عدو سامو هذا نقص وعي مدرج اسمه سيد عدد داودي إبراهيم شين الله سعيد رتي داودي هلا نقص وعي ولو سأل لدى مكسو ودي عبد القادر ونركين لي إيوه يركع عدد الساقة ونقص وعي دي مدى هذا سلو دمع الله أخبرت سؤال شو هروحي كساب سنة دلالك إمي صدل أيا في سيدة سارت باسبورك سؤال خلو أهيد كان عصدتو مدام عنو نهاي طبعا كهلا في ساعه الامارات وكله عربت وكله ودول عربتها تصرف فاهم يعني انك سؤال شاس لو بعد انا فاهمين ترى سؤال شو هي هيد نلويدي وهي هيد امسا دل ايا في سد صارت باسبور سوماليا بس يعني هذا هو ان امسا دل ايا اقونسن واي سؤال سيكل عبد الله اليوم فيسها إن لصارو أو باسبور كا إن فيسها استقال لصارو بين هذا وحوي إن وباسبور كوا أكون صنع هاي وهاي كوا أكون سي إن دلال أحد وكوبن أي أي باسبور سومالي أكون صنين ديتنا عن فيسا دسارين ورقة أي دحجليا وأنا كوي هذا برامج كان كهذا إن شكي كوجرة لصارو oo laga soo laga dhaadhiciyo passportkan inuu heer caalami ah oo uu yahay passport elektroniga inuu yahay passport ciidii mas'uul ka tahay dawladda ay soo saartay yaani u baahan yahay waxa uu badan dalalka Yurubiyaanka Talyaani oo kale to passport Soomaaliga oo aqoonsan yahay waa saaran fiisada saaran Faransiisku waa saaran Norway passportka oo diblomaatka way saartaa minid waa aqoonsanta passportka Soomaaliga waaye dalalka bariga Yurubta ku yaalo sidoo kale tiyaguna waa aqoonsan yihiin passportka marka dalal aad u kooban oo Yurub ka tirsan iyo dowladda muxuu ah dalka Mareykanka ayaan passportka aqoonsanayn oo iyagu aan saarin في سدان سارينو ورقدي دحجليان وايا لكن عالم كي انتي سبدان باسبور كو اكون سينهين هدي لغا دلبدو في سدانا وحا صورت قال وقتي وي قادن كرتا لكن هدي اي غوستان اني فيسا كو سيان او باسبور كو سومالي اي فيسا كو سيان وحا ويان باسبور كي كو سارايان كو دي كو دي جنايا لانو باسبور كي اكون سينهين مركا سؤال شاسو حنس لا يعي أنا حس أيام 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 وجود بلاها. مركا سوق أو سؤال شو حويا أنت دول أو باسبورك أقونسن هي في سد سارته. مدول بو حولي هب وفي سد قو بحية وقت يقو قاعدن كرت قارو ديدان قارو يلان تاس و و وأرين كلو. سؤال شو لواد مفهمينه إمارات كوساب سنهيت كلي عطك كوجا إلى تاي نكسد هذا هو كهل لي قار كميدة دلك دريس كو سو قاتيو يجانا سيفود إن دلك إنك سو كلا إننا أي لبادن كلا كلانو إننا جو حنا هاي مركا دل هذا سو كعي أو هاي سو استعجي يعني هاي waxyaabo badan oo waxna inaga inagu xiran yihiin oo inaga dhihi karnaa qofku isagoon fiisa wadan dalkeena soo ma geli karo taas inaga inagu xiran tahay waa siyaasad dowladeed u baahan tahay markaas waxna dee waxa weeyaan toodii ku xiran tahay oo iyagu dowladahani hab yaa u degsan weli waxay ku shaqeeyaan hababkii hore weli ay ku shaqeyn jireen shakigii natiijada burburka uu ku jiraa laakiin
waxay ku xiran tahay marka inagu hadba siyaasadda ama go'aanka dawladdu ay qaadato oo ku aadan fiisada ayay ku xiran tahay inaga ka hay-ad ahaan go'aanka ugu dambeeya ma lihi sida loola macaamilayo dowladahaas waxay shuruudaha lagu xiraayo waxaasoo dhan waa waxa siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladdu ay qaabilsan tahay oo aan ka sugayna inay go'aano soo gudbiyaan laakiin sida hadda aan samayno waxa weeyaan qofka ama dal kale ha ka yimaado ama dalalka dariska ha ka yimaado qofku wuxuu soo dalbadaa inuu dalka yimaado fiisuu soo dalbadaa warqad codsiga timaada warqadaas codsiga waxaa loo diraa warqad aqbalaada in loo ogolaaday fiisada laakiin uu ku qaadan doono airborka inuu ku yimaado marka dadku inay taas fahmaan u baahan qof iska socda dalka ma imaan karo qofka ajnabiga dalka soo galaayo warqad ayaa la keenaa xafiiska socdaalka ee ku yaala inta badan xafiisyada socdaalka ee ku yaala deegaanada dalka yaa warqadu soo gaartaa deetana waxaa loo soo gudbiyaa xafiiska dhexe agaasinka guud ee muqdisho warqadaa loo qoraa marka qofkaas in fiisadii loo ogolaaday uu dalka imaan karo maalinkuu yimaado wuxuu la imaanaya koobiga warqadaas ogolaashaha ayuu airborka la yimaadaa taasa waxaa lagu siiyaa marka fiisada lagu siiyaa on arrival ayaa la yidhaahdaa marka qof iska soo geli karaa ma jirto marka laakiin tanna inaan kasii gudubno waxaana hadda fiisadii laga dhigo online oo shuruudaha ay leedahana la raaciyo oo safaaradaha laga soo qaato waxaasoo dhan way inoo soo socdaan waxay ku xiran tahay hadba sidaan systemka anaga aan u degsanay ku xiran tahay arrinta kale oo xuduudaha uu ka hadlay oo ka gudubka xuduudaha waxaan xafiisyo ka furnay ilaa 3 magaalo oo xadka kenya ku beegan iyo ethiopia ayaan ka furnay xafiisyada dad badanoo soomaaliyeed ayaa xaggana u gudba intana usoo gudba dhammaantood waxay ka heli karaan adeegii socdaalka ahaa oo qofku markuu baxayna warqad waxaan u diyaarinay safarka gaaban la yidhaahdo oo iyaduna aan rajaynayo inay bilaabanayso hadda bishan oo soo socoto laakiin adeeggu waa furan yahay qofka soomaaligaa soo galaya ama qofka ajnabigaa soo galaya dalkana xafiiskaasuu toos u yimaadaa oo ogolaashaha laga siiyaa waya aad baa maadsan tahay waxaa daqiiqad ka yaraan rabaa inaad su-aashan iigu jawaabto barnaamijkii waqtigiisi dabcan naga idlaaday madaragaasime dad badanaa ku doodaya baasaboorka inuu yahay baasaboorka ugu qaalisan markii la yidhaahdo hal qaato oo haddii loo feesho dalal kale markii muwaadinku baasaboorka qaadanayo in aada maaragtay u sarreyso lacagta maanta uu ku heli karo waagantika soomaaliga baasaboor cabashada caynkaasiya maxaad ka leedahay cabashada horta dadka waa la qabaa cabashada oo wax meesha ku jiro oo baasaboorka aada u qaali u yahay waa ognahay sababo waxaa jiro baasaboorkeena inagu qalabka ma haysano inaga qalabka waxa weeyaan lagu sameynayo halkan yaalla waa qalab aada u qaali ah oo dayactirkiisu uu qaali yahay oo waxa uu ka samaysan yahay bookletka uu ka samaysan yahay baasaboorkuna waa mid aada u qaali ah taasaa marka waxay keentaa inkastoo innaga aanan jaangooynta maaliyadeed aanaan lahayn oo wasaaradda maaliyaddu ayaa dejisay oo soo goysay waxaana lagu fiiriyey qalabka la isticmaalayo iyo bookletkan la isticmaalayo iyo dayactirkoodu iyo waxaasoo dhan laisku daray marka waxaa qaaliga ka dhigaya waxay tahay maxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa qalabka la isticmaalayo iyo maadada la isticmaalayo ayaa qaali ka dhiga laakiin waxaan rajaynaynaa in wasaaradda maaliyadda dejisay inay iyadu dib ugu noqon doonto oo dadka laga khafiifiyana rajo weyna ka qabnaa laakiin waa dareensannahay in uu yahay baasaboorku uu qaali yahay aada iyo aad baad mahadsan tahay corneil maxamed aadan jimcaale koofi agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha jamhuuriyadda soomaaliya ayuu ahaa dawadeer barnaamijka bandhiga t v-ga ayuu nagala qayb gelaya caawa wax badan oo ku saabsan macluumaadna markaasi ka bixinaya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha howlaha horumarkale ay samaynayso ayuu ka hadlay agaasimuhu
أدب دوغ محسن تيلا صعد كي يسيد برامج كي مكاس لو غاقب كشين انت وقتي وزو سامحينا وانا قعد وردارنا وطبعا وقتيا كلا اينا قرق بكل دونان داولة برامج كنت هيا كسو قبا قبين يا دي الله ودل وقل هذا انت برامج من اللي بيدب وكل ما ينا انا قيا قاسمة برامج كلا قيب قلي بعض فرصة ماذا برامج كي وانا كلي تيين انا بتقلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اقسمة دوغ محسن تيلا أدب الله